السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالها شرفت لو كسول وهذا بعدين بركي سنو رير بد بعد موقال كم حنا جو رمية تلاسين برامج كوا برامج كاره ما دام أن كوار كيو برشدة إذا دح ذي هذا رما آد يا آد أنا غنحو ودنا عطمر كوسابس إلا وحرمنا هدي إنه هجاتش إنه نفتي إنه كو كدبنا نفتا كلا حقوق ذا أن يسينه إنه هجاك إنه سيدة النان iska bedelayno insha Allah laakiin dibka jira wuxuu yahay maantay qofkii la dulmiyay ee dulmigu ku dul dhacaa hadda wuxuu isku bedelay daalim xuduudii buu dhaafay brihan waa la socotaan waayuhu hore dadku say u fakari jireen hadda ma fakaraan dadkii wax afin jiray dadkii wax saamixi jiray dadkii wax badan xeerin jiray maanta hawshu ma jirto xitaa qofku inuu naftiisa fadeexeyo oo naftiisa dacweeyo ayuu marayaa nabigeena wuxuu noo sheegay sallallahu alayhi wa sallam ummada dhammaan in ilaahay saamaxay dambi kasay sameeyaan ilaa hal qof mooyaane ama hal jamaaco waa kuwa dambiga soo muujista oo aan la xishoon fadeexada iyo wixii la midka halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo inta badan aan waxa la taliya waxa weeye waa dumarka iyo qof kasta oo dulmana inaan u sheego hal arrin wallahi baan ku dhaartay inay nuguul ku gaareen si kastoo laydin dulmiyay oo ragiidin dulmiyeen oo waalidkiidin dulmiyeen oo caruurtiidin dulmiyeen si kastoo laydin dulmiyey dhaqankan in badan oo kamid a qaarke dumarka kamid ay sameynayaan allaan ku dhaartay guul inuusan rabbi ku siinayn ilaa inay ku sii waashaan mooyaane oo ay ku noqdaan ayagii la dulmiyey dad wax dulmiya oo madluumiin bay ahaayeen marki hore way ka guureen xeradaas hadda waxay noqdeen daalimiin marka aada dhaqanka kan samaysaan wey waayahaas hore waxaan arki jiray yacnihii sanadihii hore gabdho yaryara oo bimacnaa fadeexad noocaasa kaasa i kufsaday dugsiga laga kufsaday sheeka noocaasa samayn jiray hadda waa ka gudubtayo haween waaweyn oo ayeeyooyina oo da-a ayaa hadda waxay la soo fariisanayaan qarniga kan social mediaha in yacnii hooyadeed ay dayacday saa ku samaysay aabaheed u dayacay u saa ku sameeyey hebel u kufsan jiray oo i taataaban jiray oo bimacnaa i tutusi jiray wax waa qof weyn oo ilaahay baa weynee dee da' marayo maanta isagu inuu wax islaaxyo ahayd ayaa saa maanta ku dhaqmaya dhallinyartii gabdhihii markay waxaa arkaan maxay samaynayaan marka waa musiibo waa musiibo maanta waxaa laga faa'iidaysanayaa fadeexadda iyo wixii la midka ayaa adduunye iyo saaqadii dadkii kaga gashay waxaan rabaa marka dumarka inaan kula taliyo qodobka kan waan ogahay fahansanahay rag badan oo jinsigeenna ah magaceenna wata inayni ku xadgudbeen ama haydan dhaleen ama aad dhashaan ama hayla dhasheen ama haydan qabeen ama hayna soo guursadeen ama shidka alaaba xidhin haydin dhexmare inay idinku xadgudbeen inay idin dulmiyeen in ay xaqiinni baabi'iyeen in ay sharaftiinni ku ciyaareen waan qirayaa oo qof inkiraya ma ihi qofka inkirayana waxa weeye qof aan waaqaca iyo xaqiiqda la socon imaa inuu wax daboolayo waa imaa inuusan waxba fahansanayn laakiin anu waan qiraya sidaasoy tahay waxaan u baahannahay nafteena inaanu islaaxino afartan sano ka hor dembi ku soo maray adigu maxkamad ma tihid bulshada wax u soo bandhiganaysidna maxkamad ma ahan haddii qofka aad khaladka sheeganaysid sannadaba dheerba ha ku soo mareene adduunyada meeshaad joogtidii wax qaanuun baa ka jira qaanuunka ku dacwee imaa inaad social media soo firsato tiraadid saasaa laygu sameeyey oo kanaa i kufsaday oo kanaa dabada iga taabtay oo kanaa naaska iga fiiriyey oo kanaa saa iyi oo saa isu fadeexaysid dhibka aduu kugu soo noqon weligaana dhibka aad islahayd dadka u sheego kama baxaysid intaan usoo bandhigatayna caybay kuu miisin oo fogeyn bay kuu miisin oo habaar bay kuu miisin oo dhib bay kuu miisin markaasaad sii shoogaysaa oo sii waalanaysaa oo ka sii daraysaa ilaa adigu iskaraahaysatidba adduunyadana tiraahdid or maxaa loo sameeyey waxaan adduunya meehe marka intayna halkaa gaarin waa lalayaal isqabta dulmig badan idinku dhacay anaa idin garaya laakiin waxaad leeyahy iska daaya fadeexadda haddaad isleedahay dulmigii dad buu ku socdaa maanta wuu jiraa aniga kale inugu dhacay maahe dad baan u doodayaa u dood si edabsan qofku waxuu soo maraan qof aan dulmi soo marin ma jiro qof kasta waa lagu xadgud si kastaba ha noqotee qalbiga waa laga jabiyo nolosha waa caadi dumarkana waa ugu badnaaday laakiin muhiimaddu maahan inaad wax agtaagnaatay maanta yacni aad meel uga dhaqabeen daciifnimaday ka mid tahay anigu
wax badan aan garanayaa, la taliya aan ahay, wax badan baan fahamsanahay, waxaan laga hadlayo, waxa ka shisheeya keeni, waxaasu dhan garanayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego halka inaad taagnaatid wax daruufa oo bimacna ay kaa gudbinayso ma jirto, iyo dan aad ku gaaraysid khalaas. Waad aragtay dulmi lagu geystay, dumar badan baa loo geysanaya, gabdho badan baa loo geysanaya, la kufsanaya, dhib lagu samaynaya, si nidaam ah oo dadnimo ah oo walaalnimo islaanimo ugu gargaar. Cambeera cambaaree dulmiga sheeg wax laga qabta dee war waxaas wixii awood wax ka qabta dee sababaha kana sheeg, sida looga bixi kara sheeg, caawi wax la kartay. Laakiin hooyaday baa hadda koor iga tagtay, dayacday, maxay ii dayacday, maxaa ka faa'iidaysa? Hooyo waa hooyo, Ilaahay hooyo ama waalid aan Allah aqoon oo sanab u sujuudaya ayaa wuxuu nagu yiri wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada intaad kula nooshay wanaag kula u samee. Hadda waa kuwa aan mu'miniin ahayn, hadda waa kuwa aan muslimiin ahayn, waa kuwa sanab caabudaya, ayuu dadka ay dhaleen sida Alla kula dardaarmaya oo mu'miniina markay soo islaamay xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caqliga saxda iyo islaamka iyo sharci walbana wuxuu sheegayaa si kastoo lagugu xadgudbo qofka cafiya iyo dhinaca saamaxadda qofkii qaataa yacni khayr badan, gaar ahaan haddii hadalkaada waxba qabanayn ilaa fogaansho mooyaane. Hooyan ku arkayay shalay iyo doraad iyo maanta Facebook YouTube-ka la falanqaynayo iyadoo hadlaysa la soo bandhigayo, yacni wax musiiba ka waramaysa. Allahu aclam inay jiraan, laakiin qof intaa lag beeninu sheegay umalayn mayo. Ka soo qaad inay jiraan, waa masiibo, waa wax laga xumaado, la cambaaray, wayna jirtaa oo way dhacaysaa. Dad badan oo caqligii ka tegay oo cilmigii ka tegay oo diintii ay ka tageen oo diintii yacni haysan ku dhaqmayn, waxa way ka suurowdaa, wax ka badan baaba ka suurowbayba. Waa garsannahay, laakiin macnaheedu maahan intaan qodobka maanta oo dhan iska ag fadhiyo wax kale inaan natiijo aana keenin. Midda kale, maanta duruuf waxaa jirta looga faa'iidaysto dumarka qalbiga laga jabiyey, noloshana laga baabiyey. Facebook bay furanaysaa, way soo fariisanaysaa. Marka hore hadal bay ku bilaabee, dacwoy ku bilaabee, ooyin bay ku bilaabee, wixii soo maray ka sheekeynaysa. Maalinta xigta way sii soconaysaa, waxay bilaabaysaa iyadoo inay isku xadgudubto. Xadgudub bay ka dacwoonaysaa iyadoo isku xadgudubto, oo dharkii siibto, oo isqaawiso maxaa iga galay, oo maantuna isfarayso dadka hortood baa dhacaysa. Wallaahi billaahi, adoo dumar ah oo Ilaahay sidaa kuu sharfay inaad noocaa samaysid, dulmi kastoo lagu geystay waa arrin naxdin leh, garan adoo hooya oo caruurtaada ku arkayaan, dadkaada ku arkayaan. Qaraabadu si kastoo isu dulmido ma la kala goyi karo, hooyana waa hooyo. Mana jiro qaanuun iska daa sharciga Islaamka, qaanuun iyo dhaqan bannaynaya ama fasaxaya waalidka si kastoo kuu dulmiyo kuugu xadgudbo inaad adna u goysid oo aad ugu xadgudubtid qaanuun kuu bannaynaya ma jirto. Iska daa diinta Islaamka. Marka mar walba gacanta saraa la noqdaa, gacanta wanaagsan baa la noqdaa. Dulmi haddaa kacabanaysid as leedahay xaq baa lagu qaadi karaa maxkamad tag dacwe. Waa aaminsanahay waalidka qaar inay wuxuush yihiin oo caruurtooda si xun kula dhaqmayaan oo ay niyad jabinayaan oo caruurtooda dadka qoyska ka mida ee la degana qaraabahan usoo dhaweysteen waxay ku samaynayaan, aysan la socon oo waxay maqleen caruurta waa la cunto siiyaa iyo waxba yacni haddii la kuuriya la cabsiya caanagii iyo cabitaankii iyo cuntadii iyo jiifkii bas ba ilma sidaas in lagu koriyo sidaa tahay hawshiisu bay u qahaystaan. Wax ka shisheeya oo baarayaan iyo ilmahan daruuftiisa iyo moorankiisa waxay ka shaqaynayaan ma jirto. Waxaa waa la ogyahay, waa la ogyahay in lasoo celceliyana uma baahna, waa taxsiilu xaasil. Wixii laysla ogaayo maanta dhan lasoo celcelinaya wey, taana faa'iido kama dhasho. Inaan hore u socono ma rabnaa. Dulmiga haddaad ka cabanaysa qaab nidaama umar, ummaddaana usoo bandhigaysid maxkamad maahan ilaa intooda badan waa ku caayayan, waxbayna kaa sheegin, wayna ku soo waalayaan. Facebookaada markaad commentiga fiirinaysa ama YouTubekaada muuqaalka soo dhigta markaa commentiga fiirinayso, dad badan ay ku caayayaan, waa wareeraysaa. Maxay kaa rabaan? Ma aniga dulmahanahabay saa wax iga sheegayaan? Sax adigii dulmunaha inay saa wax kaaga sheegaan looma baahnayn, laakiin qaabka usoo bandhigtay bay sidaana iyaguna kuu sii galeen. Marka dumarka waxaan leeyahay, rabbiga intaad ka cabsataan xaqiina si sharafa u dhacsada, anigu sharaf baana qaadnaa. Xaqiina adinkoo sharafa oo muslimiina oo haweena oo qiimaha leh dhacsada, ragna iska celiya. Laakiin inaad dulmigii dulmi kusii dartid, fadeexadii fadeexad kusii dartid, adugu naftaada dulmidid, dadkii malaayacan iyo matag iyo wax lalaba la soo horfariisato la hortaagan tahay, de wax faa'iido ah
waa ka gaaraysay, ma jirto kuwii kaaga hore inay kama gaarin ilaa khasaare mooyaane, ilaa markii dambe xataa diintoodii ay ku khasaareen. Marka in badan hadda bilaabaya isqabtan leeyahay, dadka hadalladooda way sii fogeeyaan qofkee hadda haysusoo bandhigin inay si qaab ah oo hadhow uga baxsan kartaan carabadoodan qallafsan wax u sameeya. Hawshu way soo bilaabmeen, yacni nin baa haweeneeda xumaynaya oo furaya, mid kalaa xumaynaya oo furaya, ilmaheedii baa ku caasinaya. Hawshu way soo taraysaa. Hadhow waxa leeyahay ma YouTube furatido, magac fiican baa lagu soo gelaya, xuquuqda aad ka hadashido, sida caruurta loo dhibaatayo in laga hortago ay fiican tahay, saa u samaysid iyo waxaas. Markii hawsha ayaan waddo ayadoo hawshu soo gelin, hataa koorso saa laguma samayn, ha ka sheekee ninkii waxyaalahaas iyo waxyaalaha ku geystay. Anu dacfi maan u arkaa iyo dadnimo xumo iyo caqli darro inuu qofku ka sheekeeyo qof ay nolol soo wadaageen ama waalidkiis ama qoyskiisa dhexdooda uu ka sheekeeyo dulmi kasta iyo bilo kasta u geystaan. Waxaan u arkaa sharaf dhac iyo dulmigii oo adigu aad isku sii saxiixaysid kadibna daalim isku bedelaysid. Sharafta waxaan u arkaa qofku inuu qawi yahay, daruufaha uu ka gudbi karo, dulmi kastoo loo geystay uusan isku arkin inuu yahay madlum daciifa, laakiin qawi u yahay, iska celiyo qof kastoo dulmi la soo doonta, noloshiisa dhacsada, inta kale xaqooda u raadiya, caqli iyo cilmi dadka usoo bandhiga, xuquuqda sheega, dembiyada bulshada yacni ka dhex jira sheega, iyo sida looga hortagayo, daawo iyo keena cilaaj, keena sababo macquula, wax ummaddu biri qofku u baxsan doono dhihi doono alleela waa xasuusii saaskaas iga digtay wax lamid. Laakiin waa lay kursaday macalinkii dugsiga ay xumeeyey, waxa inaad meesha la soo fariisatid bal maxaad ka faa'iiday? Waxaba lagu yiri waa been baa sheegaysa, khalaas waxba kama jira waxaa sheegaysa, maya waa ka jiraan ma ka jiraan aye wax faa'iida oo dadkii hadda ay kugu xusaan maanta. Yani maxay tahay dad badan maanta dumar yani dulmi loo geysto run ay tahay say u sii wadeen arrintii xadkii ka baxday dumarka hawlihii kala baxeen. Dadka maanta dad dumarka markii la xasuusiyo yacni fisqi iyo xumaan iyo caqli daray ku xasuusanaya, saa inaad noqotidna lama rabo. Nin ha noqdo, laakiin adoo haweeneyna saa u noqotid mama baahna. Marka dulmi kastoo lagu geysto, iska owd wax kastoo adiga naftaada aad ku fadeexanaysa, iska daa qof kale. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar siiyo haweeney kasta oo laba jeer la furay ama laba nin xumeeyeen ama saddex ama oo YouTube le oo la yaqaano ka soo qaad, kadibna komiitada cayda loo soo qoriyo ama xumaanta ama kuwa kale arkayso oo iska dhigaya inay difaacayaan oo ay qofkii kale haystaan ayadana uga dhigaya inay garabkeeda yihiin. Baan wax u sheegaya hawshaas intaysan idinla fogaan, dumar badanna meesha ay la gaartay aysan idinla gaarin, iska xira walaalayaalo, hooyooyin iska xira, culuum kale iyo waxaad ummadda usoo gudbinaysaan usoo gudbiyo u bayra, iska xira sheekooyinkaas. Dadku ayagaa dhiiqada qofka geliya kadibna ku dhex dila oo ku dhex caaya markii dhiiqada geliya, iyosan idan la fogaan bidaari sibasibay kuu gashaay, iska ayara. Qof aad nolol wanaagteen ama aha xumaada ama ha wanaagsan adoo aad kala tagteen noloshaa dhammaatay, hadda maxaa tahay, hadda see wajahaysaa nolosha? Muhiimaddu waa taas. Qofkan dulmiga kaa galay, qofkan kugu xad gudbay, qofkan intaa kaa geystay, mushkiladiisu waa isaga. Laakiin adigu waxaa la rabaa inaad xad gudbin, adigu waxaa lagaa rabaa inaad xisaabtantid, adigu waxaa la rabaa mustaqbalka inaad ka fakartid, adigu waxaa la rabaa inaad ogaatid waxaad u nooshahay iyo waxaa tahay mustaqbalka kaa horeeya iyo mas-uuliyadda ku saaran. Hebel iyo heblaaya ama waalidkay ama walaalahay ama qof saasaa dulmi ii geysto saa iga galay, yacni dee dhibka ayaga haysataa, mushkiladdu ayaga haysataa, adigu kuma haysato. Adigu waxaa la rabaa inaad fakartid oo bimacnaa xaqa iyo xuquuqda ilaalisid. Intaasaan dumarka ugu nasteexaynaya. Baryahan soo badbadanayo mid u sabaxaya Facebook iyo YouTube kol waa arkayo xaqii nadaacsada, laakiin dariiqada tan qaab fiican maahan, waa qaab idin sii halaagaysa oo idan ka dhigaysa inaad daalimiin isu bedeshaanba. Subxaanaka ya Rabbi, aad iyo aad baad mahadsantiin, Allah idin xafido. Muuqaalkaasaan rabay in aan ka dhaho oraahdayda, maadaama aan hawlaha dumarka iyo bulshada iyo qofka qiimihiisa si lagu gartay hawlaha culumta in badan ka mid ah aynu miiska soo saarno, falanqayno. Haddana waxaan arkay arrin ay dumarka badan sameynayaan oo dadku ka falanqaynayaan inaysan habboonayn oo ay dilaysan micnaha iyo qiimaha haweennimada. Qiimaha haweennimada ay leedahay hadday dumar badan fahmi lahaayeen, wallahi fadeexaday dhibka haysata iyo maalayacniga ku jiraan kumaysa jiri lahayn, horeyba u socon lahayeen, wax walbana way ka tilaabsan lahayn. Baarakallahu fiikum, meelaad ku sugantihiin, ilaahay qalbigiina idin dhiso, ilaahay noloshiina idin dhiso, dulmiga iyo dhibaatada aydan saarana Rabbi aydan ka dulqaado. Jazaakum allahu khayran. Horey u socday idilkii.